بردو توس بردو توس هيا عم بير تابشو هيك سبير تعمل فوق هيلين بير بتا مخدا هو بير بتا سهنا بس هذا بير بتا باقا هن جن بير بتا ودجر هن جن بير بتا ودجر بتا مغدا هو بيرب تا سهنا فرزاد بيرب تا باغا هن جن بيرب تا ودجر هن جن بيرب تا ودجر حول بيرب تا قوة هيم بيرب تا maanta waxaan go'aan ku gaarnay oo anagoo dhan in maanta qoysku isku maaday oo na go'aan ku gaaray ugaas Umar Yusuf inuu ahaado suldaanka Hussein Nageye labada madax oo ay soo doorteen qoyskan waan ku joognaa aniga jooga Moisho Manur oo jarajira laga soo doortay jooga marka maanta xulashada la soo xushay suldaan Umar Yusuf muxuu suldaan u yahay Hussein Nageye meel walba uu joogo ki jaraajila joogay ki saangur joogay ki garis joogay kan dibadda jiro oo Mareykanka jiro kan Soomaaliya jiro nin walba waa suldaankeena anaga waa qoyska la soo baxday waa ki garab taagan marka maxaan rabaa inaan u hanbaliyeeyo maxaan rabaa inaan ka codsado qoyska Hussein Nageye meel walba ay joogaan inay asaga aayidaan inuu asaga yahay suldaankii aan la soo baxnay waxyaalo kale oo jirana oo banaanka lagu wadana way iska jirtaa oo shalay yar dhacay laakiin maanta way tusini dadkana way arkayaan ummadi way arkayaan cawd aqba arki reeyax way arkayaan maanta labadeed madax oo qoyska ay odayaashooda iyo qaashi inay meejan wala joogan go'aan ay ku gaareen in uu yahay ugaaskii Umar Yusuf inuu yahay ugaaskii Hussein Nageye marka waanu hanbaliyeynaa anagana maxaan rabnaa inaan u xaqiijino maadaama aan nahay madaxdi qoyska in asaga aan la shaqeyn doono oo nin kale anaga aanan aqoonsanayn maadaama ay la soo baxeen wax garadkii maadaama ay la soo baxeen odayaashi maadaama ay culimadu fadhiyeen nin walba uu fadhiyo qoyska uu ila anaga nin kale aan la shaqeynayna malaha maxaan u baaqayaa geedka aan rabaa farinta inaan u diro oo na ku baaqo geedka boqorka boqor deeqow anaga madaxdi qoyski oo nin aan ka maqneen anaga maanta go'aankeena wuu cad yahay go'aankeena maxaa waaye inuu yahay suldaanka Hussein Nageye oo wax aan noogu soo dhiibi hadhow haddu ila yara haddii noqoto mag haddii noqoto dhig haddii noqoto wax ahaato iyo wala hadalbo siyaasadeed wax walba ba ahaato inuu asaga noo soo marini anagana diyaar aan u ahay inaan asaga la shaqeyno marka waa maasantiin salaam maanta xabtulda meeshan aan u taaganahay intana maartay iyo odayaal iyo dumbarka iyo mamuyn ay taayeen maxaan u maanay inaan ka qayb qaadano arrintan maanta calan saarka suldaanka Hussein Nageye marka intii maaratay walaalkay uu sheegay ninkii iga horeeyay oo maaratay imteegay sanguri wadna anigana intan baan maaratay u sii dhaadaya marka waa siduu ninkii Cabdibuur uu sheegay anaga hadaana Hussein Nageye oo Garissa County meel kasta uu ku degan yahay suldaanka la aqoonsan yahay oo cidda aqoonsan tahay oo maaratay anaga aan aran saarnay haddaan maarannahay qoyskii Hussein Nageye waa Umar Yusuf Cabdi marka intaas ma anigana yaan raacinaya magacaygu saddexaan waxaa weeye Cabdiwahaab Suleiman Baraki waxaan nahay former MCA baan nahay Sankuri Ward ninka saaxiibkay baan meesha ugu horreeyay meeshan waxaan isku yimid qoysnimaan isku yimid waxaan isku yimid munaasabad aan ku caleema saarayno ninkii odayga guddoomiyaha ciidanka noqonaya waxaan dooranay anagoo wax walba fiirinayna duqaas Umar Yusuf Cabdi baan dooranay
waxaan rabnaa u jeedino umada kale nana nool erer gaaris iyo xigta iyo xigta laamba yaraan u jeedino inuu ninkaas naga yahay duqi cidan mathalayay waxaan baryeynaa waxa la wixii inuu waxa naga qaadi karo waxna noo soo qaadi karo waxaan meeshan ka sheegaya ee ragii madaxda wadaashay ee igu horeeyeen ee MCA yaasha hadalkii ay dhahayn yaan uma dhaamaayi waan u dhaadaaya arinta maanta meesha la isku imaaday waa biya kama dibcaan reer haduu daala waa la dajiya maanta go'aan baan gaarnay waxaana caleema saaranayna oo wax ka dhihidna aan lahayn ilaahayna aan ka baryayna inuu raalli nooga noqdo suldaan cumar yuusuf inuu yahay oday dhaqameedkii ciddan maanta meesha iskugu imaatay ee xuseen nageeye suldaanka ilaahay baa boqore boqorka xuseen nageeye cumar yuusuf cabdi inuu yahay annagoo bah iyo boqorba awalba sii ahayn irsaayihii aan soo doorannay meel kastaabo caalimka in laga ogaado asagaana ku barakaysano khayr qabanu alla nooga dhigo waa haddaan ilaahay laga weyn anna intaasaan kuwaan u dhaadi dadkaasi tolku wuxuu dhammeeyey waad maqlayseen nin walbana wuu maqlahayay waana wada jir waa haddii ilaahay yira uma kala maqnin nin naga maqanba antooyanayna maba laho khalaafna kuma kala qabno kumana kala jirno waana iskula jirnaa boqorkaana waa cumar yuusuf cabdi marka wixii aan wax ka rabno wixii haddii ilaahay yidhaah wax gacanta noogu soo qabanaya inuu asaga noogu soo dhiibo wuxuu naga qaadan asaga naga qaada taasaan maqsuudkanna maanta waxaan iskugu imaanay inaan suldaanka cumar yuusuf aan caleen saarno anoo beelaha xuseen nageeye shanta beeshi ka mida oday ka eh suldaanka oday eh waxaan isku wala raacnay inaan maanta cumar yuusuf aan caleen saarno oo maarata geedka boqorka aan geenno oo tolka waddanka degganay soomaalida iyo wixii kaloo qalqiyo degganay islaam gaari islaam ay shaahid ka noqdaan ilaahay inaan la hoos galno shaahid uu ka yahay meeshan waxaan iskugu imaanay inaan oday dhaqameedkaannaga horna u soo ah haddana aan maati u taageerayno geedka boqorkana aan geynayn inuu yahay cumar yuusuf cabdi intaasoo aan isku wada raacsannahay waa maalin weyn beesha xuseen naga ii soo baxday ay calaama saartay usha ii dhiibtay guusha ii dhiibtay ilaahay waxaan ka rajeyni kii xaq u adeegi inaan noqdo waxaan ku soo gaabini amin gaabin eri gaaba baa la yidhi roobroob baan joognaa dadka maanta o dhan buu taagnaa adduweynaha tolka wixii nala jiraan oo dhan ha arka maanta insha allahu dilaah yidhaahdo tan afraad wixii jiro oo la maqlay oo la madax xuseen naga inuu kala maqan yahay ma kala maqno dadweyne u xuseen naga waa muwaafaqa wax ka maqan male qabin nin xun lagama waayo taa ku warqaba horta marka hadalka waxaan ku soo gaabanaya insha allahu dilaah yidhaahdo tolkayga waan u mahad celinayaa consolishi emsiyaasha laga soo doortay jaarajila wood iyo kii laga soo doortay saanguur wood way mahadsan yihiin tolkooda u yeertay xafladay ka soo qayb galeen waxay siyaasada wateen ma jiro tolkooday u imaadeen way ku mahadsan yihiin insha allahu dilaah yidhahdaan anna waxaan ilaahay ka baryay xaq tolkiisa kii ogaa inuu noqdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu